صعب صعب بنا هموتهم dhalinyarada in ay ka qayb qaataan wareega tartanka ciyaaraha oo horumarkiisii horseedkiisa lagala doonayo in midnimo uu dhalo iyo isdhexgal run ahaantii tartanku waxa uu ka kooban yahay dhammaan degmada gacanlibaax degmada gacanlibaax guud ahaanteed iyadoo la isku dhafay looguna talagalay in isbarasho iyo kalgacal iyo isdhexgal midnimo hor la yeesha oo run ahaantii uu daadihinayo xisbiga wadani kowna ka yahay mar kastana ugu yahay taageere ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa run ahaantii mas-uuliyiintii ka soo qayb qaatay isku dubaridkii iyo talooyinka badan ka siiyey oo ay run ahaantii ka mid yihiin xogayaa isboortiga yuunis axmed yuunis xogayaa guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran maxamed sidiiq dhamme iyo siyaasi cabdilaahi dahab run ahaantii in badan kaalin mugla ka qaatay sidii uu hirgeli lahaa ama uu qabsoomi lahaa ama dhallinyaradu isku dhex geli lahaayeen sidoo kale iyaduna wax xusid mudan in uu la magacaabayn maxay ahayd dhallinyarta ama isdhexgalka ay mid ka yihiin qabanqaabadii isku dubaridka dhallinyarada talawadaag ee degmada ka howlgasha ee run ahaantii degmada gacanlibaax iyo guddoomiyaha degmada gacanlibaax oo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno haddana waxaan jaani siinayaa fursad oo inoo furi doona si aynu hore ugu soconno barnaamijkeennii guddoomiyaha degmada gacanlibaax jaamac fardowade ku soo dhow madaxda xusbiga iyo dhallinyarada sportiska dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay furitaankan aynu furayno waxa weeyaan sportiska degmada gacanlibaax ayaa aan iyo dhammaan saraakiisha sare ee xisbiga ee fadhiya iyo aqoon-yahanada iyo ciyaartooyada saxaafadda dhammaan qabanqaabiyayaasha inta ka soo howlgashay iyo dhammaan saraakiisha sare ee degmada saraakiisha sare ee xisbiga inta uu hogaaminayo guddoomiyaha garabka dhallinyarada maxamed sidiiq dhamme iyo xogayaha siyaasadda xisbiga heer qaran xogaye iyo xogayaha dalxiiska ee xisbiga xogaye maarig iyo xogayaha sportiska xogaye yuunis iyo dhammaan saraakiisha sare ee xisbiga dhammaantiin waan mahadnaqayaa. Kelmad dhallinyaro maan odhan lahaa sidii nabadgelyada iyo xasiloonida garoonka loo ilaalin lahaa, dhallinyaradana loo dhiirigelin lahaa. Xisbiga wadani waa xisbiga keliya ee dhallinyarta u shaqeeya, waa xisbiga keliya dhallinyarta markasta garab taagan. Waxaan oran lahaa dadaal kalkaaga sii wada. Waxaa u mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha iyo qaayaha leh maadsanta qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee talawadaag ee degmada gacanlibaax. Waa barnaamij ballaaran oo xisbiga wadan ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland. Waxaan jecel lahay inaan kelmad mahadnaqo oo dhallinyarada soo qabanqaabisay halkan ka yidhaahdo waad mahadsan tihiin annagoo ku hadlayna afkii xisbiga afkii musharaxa xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaa waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin shaqadaa fiican aad qabateen. Waana barnaamijkii la ciyaar wadani ee degmooyinka iyo gobollada Somaliland oo dhan ka socdaa. Bisha Ramadaan xisbigu qabto, farxad bay noo tahay xisbi ahaan inaan ka qayb galo. Waxaana leenahay tartankii wuu furnay, waana nii furnay xisbi ahaanna dhallinyarta waxaan jecel lahay inaanu kala qayb galo tartanada ciyaaraha, dhiirigelino xisbigu waa xisbiga dhallinyarada. Waxaad arkaysaan xagga inta badan ee fadhida waa mas-uuliyiin, waana dhallinyartii xisbiga oo mas-uuliyiinta xisbiga. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka qiimaha badan leh musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ee budhigu waa dhiirigelinta dhallinyarada iyo sportska. Marka waxa weeye barnaamij afar sano soo socday oo qiimo badan oo nagu talagalay inaan dhallinyarta kala qayb galo bisha Ramadaan ee barakeysan inay isku dhex galaan, ciyaarahooda horumariyaan, caqligooda horumariyaan. Waxaan halkan aada uga xumahay in wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu
ay ku fashilantay taladii loo dirsaday ahayd inay dhalinyarada ciyaaraha horumariyaan. Maanta dhalinyarada Soomaaliland way tahriibayaan, way cararayaan, dalka way ka cararayaan. Waxaana waxa uu sababa qorshe la'aan iyo siyaasad la'aan wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay keeni kari weyday. Marka nimanka kulmiye kubadaha la carcararaya isla doorasha la gelaya ee kubad baa wax lagu helaa, anagu barnaamijkeega 4 sanadood buu socday, waa barnaamij ballaadhan, waa barnaamij aan qiiro ku dhisnayn, waa barnaamij aan caadfad ku dhisnayn, waa barnaamij buddhig u ah nidaamka iyo constitutionka xisbiga oo in dhalinyarada ciyaaraha la horumariyo xisbiga uu yahay buddhig. Marka waxaan leenahay nimanka kubadaha meelaha la cararaya dhalinyaradu wayna barteen 7 sanaa talada hayseen, haddaad dhalinyarada ciyaaro samaynaysaan iyo haddaad dhiirigelinaysaanba 7 sanaa ayaad talada dalka hayseen. Maanta kubad yaroo lala ciyaaro garoon lala tagaa dhalinyarada uma noqonayso motivation. Motivation waxa uu noqonaya barnaamij, barnaamijkuna waa barnaamijka xisbiga wadani keenay 4 sanoo soconaya, maaha barnaamij 4 cisho soconaya. 4 sano soconayay waa barnaamij ballaadhan, bulshada Soomaaliland oo dhan baa og, meel walba rikoodkiisi baa yaalla, sanad walba waan qabannaa muddadaa xisbigu jiray. Marka waxaan odhan lahaa reer kulmiye, kulmiye kubad yaraad meel la carartaan waxba inii tarmayna barnaamij la kaalaya. Sida xisbigu u siyaasadda barnaamijku lahayn buunu dhalinyarada ciyaarahana barnaamijku lahayn xisbiga kulmiye. Anagu laakiin xisbigaaga waxaan ku faanaynaa inuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oon soo bandhignay, oon bulshada u soo bandhignay. Wuxuu leeyahay barnaamij ciyaareed oo dhalinyareed oon soo bandhignay. Marka dhawaan kala tagnay aanu isku habsaamin. Dhalinyaradan wayna baratay, dhalinyaradu wayna ogtay waxaa tihiin, dhalinyaradayna la hadheen way ogin. Muddadaa xisbiga kulmiye joogay talada dalka hayay, dhalinyaradu ugu badneed baa tahriibay. Waxaanay u tahriibayaan waxaan loo sameeyay motivation. Isdhexgalkii baa laga ilaaliyey, dhalinyarada ciyaarihii baa laga ilaaliyey. ciyaaruhu waxay horumar u yihiin in maskaxda iyo garaadka dhalinyaradu iyo bulshadu koro oo dhalinyaradu isu dhex gasho oo xaafad xaafad isku dhex gasho, degmo degmo isku dhex gasho, gobol gobol isku dhex gasho. Waxay sameeyeen iska dhexgale, intay iska dhexgalkii iska daayeen bay dhalinyaro markay tan tareen u qabteen 3 sano ama 4 sano ayay isku diraanay qabyaaladii qurun uga sheekeeyaan oo marba ardaarda dhalinyaradu ciyaarsiiyaan. Marka waxaan leenahay aad baan uga xunnahay dhalinyarada, waxaan leenahay waan ka baxaynaa, muddo yar baa hadhay, farteenan ku bedelaynaa, kulmaya uu tegayaa insha allahu inagu soo noqon maayo. Barnaamijka ballaadhan ee guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu buddhiga u yahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tartankan uu furan yahay, marti sharafta ka soo qayb gashay ee guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha siyaasadda, xoogaya buuni, dhammaan haweenka dhalinyarada, guddoomiyaha degmada, qiimaha badan, barnaamijka qiimaha badan ay soo bandhigeen. Xisbi ahaan aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay ka soo qayb galo. Kolley fariintiinana waan gaarsiinaynaa madaxda sare xisbiga, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka barayaa tartankaasi uu noqdo mid khayr badan oo si nabad ku soo dhammaada, si nabadgelyo ku soo dhammaada. Aad iyo aad baan waxa weeyaan dhalinyarta gacan libaax waa diyaar oo waad aragtaan sida ay u wada diyaar tahay, koobkana waa u diyaar. Xukuumadda 7 sano dalka haysay waxyaalihii caqabadihii markaan urur ahaan dhalinyar ahaan aanu maxay tahay ururka dhalinyar ahaan aanu abaabulaynay ama aan dhalinyarta isugu yeeraynay, caqabadihii ugu ballaadhnaa ee naga horyimi waxaa ka mid ahaa xukuumadda 7 sano dalka haysatay garoon baanu weynay aan ugu qabanno dhalinyarta degmada gacan libaax. Degmooyinka kalena waxaan u wadaa inay nala qabaan. Sida waxa weeyaan xukuumadda kulmiye malaa dhalinyarta waxay ugu talagashay barna inay tahriibaan, barna inay xabsiga ku dhammaystaan cimrigooda. Hadda mas-uuliyiinta halkaa ku xidhan mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan mas-uuliyiin maxay tahay xasaanad bay leeyihiin, xisbi bay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan annaga marka mas-uuliyiin dhalinyarta iyada firfircoon ee ugu hore mas-uuliyiinta ah maxay tahay inay la xidhxidho, waxaan u arkaynaa in dhalinyarta la cuburinayo. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Maxamed Axmed Xamuus Ilaayo iyo xisbi xaakinkaba jeelku yaanu idinka buuxsamin. waxa weeyaan dhalinyarta heer Soomaaliland siday u dhan tahay isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel caafimaad qabaanu doonaynaa. waxaa naga salay si aanu garoon aanu ku ciyaarno weynay. xisbiga wadanina waxaanu ka filaynaa inuu noloshii aasaasiga ahayd ee isboortiga hadday tahay waxa weeyaan garoomadii iyo baahiyaha aanu u dooranayno in ay maxay ahayteen ay noo fuliyaan. kulmiyana hadalkiisa waxaan ku gabagabeynayaa, gacantii aan ku dooranay waa nagu taala. haddaan nahay degmada gacan libaax, dhalinyarta gacan libaax tii baa weli nagu taala, tii baan inuu isbeddelka ku doonaynaa. gacantii waa taa,
وحويان اسكا ان وحلان هاي سي شرف لو ماموس له حلكا وحويان وريتي رمضان كريم اد بان اوغو هامبليني دليرادا انو نو وانو غرب تاغنا هاي هادانو نهاي حزبغا وداني دليرادا اد بان او دانينا هورمركودا يو اينو كنغادان ودنكودا او تهريبتا كنغادان يو وخ كسو ديباتو كينيا ثانك يو أدبانو أنو حبلين يا تذكر حفلة دنس كوسو دبردي قدومي يا شيء أو ما ذا حدا حس بجوادني قول بنلاه كوب كا بشر رمضان بركة سن يدق مدة قاعد لباح والله ده فرايو كوهها دلني ردا دق مدة قاعد لباح كوب كان أو كم مدة كوب يوريجي كصعدة قدوهان دلكا دق موين كدلكا iyo gobolada ba oo loogu talagalay dhirigelinta dhalinyarada Soomaaliland ee xisbiga wadani koobkan oo dhaca sanad kasta ee hal mar oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay la socdaan agab ciyaareed kubado garamaan kabo iyo qalab sportis oo loo qaybiyo bisha si dhalinyarada loo dhiso moralkooga loona dhirigeliyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland aan marinin meesha wanaagsan waxaan aaminsanahay xisbi ahaan in ciyaaruhu ka mid yihiin doorarka u baahan iyo kaalmaha u baahan in la horumariyo oo hadda liita siyaasadda xisbiguna waxay tahay in ciyaaraha laga bilaabo heer dugsi heer gobol iyo heer qaranba oo la helo ciyaaro iyo wareegyo naadiyadii iyo kooxahii gobolada oo dheeli tiran oo mar walba dhacaba وريجن أنوده فرعنا أنا ووريجي بشر رمضان إبركيسن وحنولنا هاي كوحها تجمد الجعل اللي بحكر السن جودهان كعيار عيار وناج كوب كنا هيدين هذا من سبادة مستقبل كيني نلشيننا حرتشيننا إن شاء الله تعالى إنه حس بجودين وحك بدل الدورة لأن يريد السومالي لأن لو حنوشيجنا هنا نيني تمن إسبدل كدونه ويهاي إسبدل كده لأن يريد السومالي لأن وحنو مهد علينا يا حقيها عيارة ورنتي كالين مهيمة كقاطي قبسو ميدة كوب كان لن يرادا دق مدى كعن لباح ايانو مهد علينا يا يونس احمد يونس وكمدة حقياش وغفر الفرعون واساقنا الله يا هاي هالكا كسي ودقي دق عيارة هاي الحس بقوغو اسمان تاي وحانان لن يرادا الله يا هاي رمضان كريم عيار وناكسن iy barnaamij kala ciyaar wadanay oo taaba qaaday oo maraya bugii afraad aad iyo aad noo mahadsantid dhamaan marti sharafta dhalinyarada madaxda xisbiga ee ka soo qayb galay waan idin salaamayaa waxaan aad ugu faraxsanahay maanta munaasabadan qaaliga ee lagu dhaafurayo ila ciyaar wadanay wadanay wuxuu u yeeshay dhaqan inuu barnaamij waaweyn oo bulshada caawiya dadka isdhexgalaan u sameeyo dhalinyarada ciyaaruhu waxay sameeyaan in ay dhalinyaradu maaha jidko design oo kaliya ee waxay sameeyaan in dhalinyaradu isdhexgasho waati hore loo yiri jidka caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa aqalka caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jid caafimaad qaba marka taaseenu sameeyna taasa muhiima mar labaad dhamaan dadka waan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay waxaan idiin rajaynayaa dhammaan guul sidaasaan kusoo gabgabaynaya bacdama ay goor dambe tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh صعب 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 صعب